kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Barakaad Media YouTube. War degdeg ah oo haatan soo gaaray ayaa sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble ay heshiis hordhac ka gaareen kadib muddo bilo ah oo khilaaf adag uu u dhexeeyay ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Qodobada sida hordhaca looga heshiiyeyna waxaa ka mid ah in wasiirka amniga loo daayo Cabdullaahi Maxamed Nuur Bashiir Goobe oo loo magacaabo wasiir dowle, in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu sii hayo taliyaha haatan haya ee Yaasiin, iyo waxaa kaloo ka mid ah heshiiska labada dhinac ay gaareen in doorashada si degdeg ah looga howlgalo. Sida oo kaleeto, ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa ku heshiiyey in taliye laisla wada ogol yahay uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu soo magacaabo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isla markaana la mariyo golaha wasiirada. Daawade qodob badane waa kuwa si hordhac loo helay. Warar kale oo haatan aan ka helayno Villa Soomaaliyana waxa ay sheegayaan in kulan kale u ballansan yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa qaadanaya kalamaha ugu muhiimsan. Ra'iisul wasaare Rooblena haatan waxa uu gartay muhiimadda heshiis ay gaaraan isaga iyo madaxweynihiisa. Cadaadis ayaa ka imaanaya beesha caalamka. Warkan ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa noqonaya mid ay bulshada Soomaaliyeed u riyaaqaan haddii ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ay ka miro dhaliyaan. Waxaana haatan muuqanaya amaba wixii hadda ka dambeeya la gudagelayaa doorashada ay dad badan ka dhursugayaan beesha caalamka oo Maraykanka uu horkacayana. Ra'iisul wasaare Rooble iyo Farmaajo waxay ugu baaqday in si degdeg ah ay khilaafkooda u dhammeeyaan. Daawade, waxaan ka codsanaynaa in YouTube-ka Barakaad Media ay aad naga daawanayso, like iyo subscribe aad tiraadid, isla markaana aad sheergarayso. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.